dowladda mareykanka ayaa sheegtay in laba askari oo ka tirsan ciidamadeeda badda lagu laayahay badda soomaaliya bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee mareykanka ayaa lagu xusay inay socdaan howlgallo goobid iyo samata bixin isugu jira si loo badbaadiyo labadaasi askari bayaanka taliska laguma sheegin magacyada askartan iyo markabkii ay la socdeen mareykanka ayaa waxaa soomaaliya ka jooga ciidamo tiro badan kuwaasoo diiradda saara ka hortagga khatarta kooxda al-shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka soomaaliya iyo howlgalka atmis marka laga yimaado tababarada la siiyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab mareykanka waxa uu sidoo kale ka caawiyaa dowladda soomaaliya weerarada dhanka cirka ah ee inta badan loogu beegsado saraakiisha iyo dagaalyahanada al-shabaab oo dib u bilowday howlgalladooda tan iyo markii uu dib u soo laabtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku dambeeyaan labadan askari oo baadigoobkooda u socdo balse waxaa xusid mudan in mareykanka uu maraakiib badan ka howlgeliyey badda cas iyo gacanka cadmeed labadii bilood ee ugu dambeeyey kadib weerarada joogtada ah ee ciidamada xuutiyiinta yemen ay ka wadaan dalka yemen oo bilowday 17-kii oktoobar ee sanadkii tagay 2023 arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidanka mareykanka badda cas uu ka wado howlgallo ka dhan ah xuutiyiinta yemen ee weerarada ku qaada maraakiibta ganacsiga ee mara gacanka baabulmandab oo ka mid ah marin biyoodyada ugu mashquulka badan caalamka.